magari deve avere qui, sì, devo dire che sei un po' chiacchierato. أنا أقول لك أنني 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 أقول لك kulan suugaaneed kan oo habeenimada xalay ka qabsomay hotel mansoor ee magaalada hargeysa ayaa waxa soo qaban qaabiyay lix abwaan oo hore ceelafay ugu tagay wacyi gelinta xaaladda culadeed ee u dhaxeysa labada beelood ee walaalaha ay halkaasii wada dega kulan suugaaneed kan oo si gaar ah diirada loogu saaray xaaladda ceelafay ayaa waxa ka soo qayb galay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan Soomaaliland مجاهد بوب يوسف تعالي حبنا كمدا حلبانا دا قورتي دا سوماري لان إيا حبنا كسعودقار كمدا حسبية دا معارض كي سوماري لان وغورين مجاهد بوب يوسف تعالي أيا شاقين حالة دا عيلة فوين إمي كان حال كيد وهاين ميلا هلقا بارا يوحانا وشاقين اي حدودها كتر لوضي مركا عن قادو حد بلان مقاموري جيت كو هايس ولا رائع بلون هوساك كسي معبود ما إن فرع ما أنت أريد فرعية تعبنا معه وين كنت إلى عبارنا ما أنت يقول ليش أريد هذا قال أريد أشعل فوي بيتالي ما إن لبادي أريد هذا قال أريد أشعل فوي بيتالي ما إن سدحات يا أريد هذا قال أريد أشيل عيل فوي تيلي ولا جاب أنا عقل جيجي رجع من وح سينا يا ما أنت إن أنا أريد أشعل فوي نقولين أي مال بدن تعلو oo ay tahay inaynu sidaa ula dhaqanno haddii ay dadkaasi daaq iyo dhul iyo ceel iyo meel bac lagu ridayo waxa isku qabsadeen arrintii ma taalo waxaa suuragal maanta inay xuduudaha Soomaaliland ka talowday markii kulan suugaaneed ku soo dhamaaday ayaa waxa telefishinka istaar la hadlay abwaan cabdillaahi xasan gane oo ka mid ahaa abwaanadii lixda ah ee xaaladda ceel afuun kuligoodii su xilqaamay waxana uu sharaxay waxa indhahooda kula soo kulmeen intii ay ku sagnaayeen ceel afeen iyo ceeri gaabo barnaamijkan aan isku nimid wuxuu daba socday arrin aanu baryahan ku mashquulsanayn oo ahayd in muxuu hayay xal u helitaanka dhibaatada ka taagan ceel afeen rabadaanta dhexdeedii baan u tagnay ceel afeen iyo ceeri gaabo waxaanu toognay dhowr iyo toban habeen waxaanu islaahayn markii hore dadka istiilaya wacyi geliya markaad ogaataan waxa la isku dilayo markaan meeshii tagnay waxaan ogaanay dhibaatada meesha taala inaannu u baahanay inaan fahanno beelihii istiilayaan wareysanay beelihii kale walaalaha inuu dadagaynay baan wareysanay culimadii baan wareysanay maamulkii gobolkaan wareysanay dumarkii baan wareysanay dhalinyaradii baan wareysanay waxaan noo soo baxday markaas in dhibaatada ceel afween ayna mushkiladu marba meel buu dabku ka baxayaa meesha uu dabku ka bilaabmay marka la damiyo ayuu dabku istaagi karaa ishu uu ka soo baxayso sumtu marka la qabto ayuu midowday imaanaysaa marka ishaasi mar waxa weeyeen dadka isku dhacay baa loo kala taag waayaa marna waxay wax u xumaadaan dadka isku dhacay sida loo dhexgelayo farsamadeeda ayaa xumaata marka waxaa noo soo baxday in sidii loo dhexgelayay iyo sidii markasta loo gelayay iyo heshiisidii markasta la qorayay iyo in muxuu hayay qaabkii loo xalinayay inuu markasta qalad ku jiray abwaan cabdiraxmaan abees ayaa sheegay kaalinta abwaanadu ku leeyihiin xaaladaha ammaan ee dalka wuxuuna u xusay in iyaga intooda ay guteen xaaladda ceel afween isagoo ka jawaabay sababaha kalifay inay socdaalkii bariga isu xilqaameen anagu reeraha uma magar qaadin waa taan aan xaq u lahayn maana reerkan ka girdaran yahay taasi waxaanu ku simaynaa oonu doonaynaa inay wax ka qabtaan ciddii aanu xukun soo qaadnay wax lala yaabo maaha markaad iminka ogtahay garashadeenna iyo dadnimadeenna inay hoos u dhacday intan dambe lana arko inta badan qof ciidamo ka dambayso ama danguur foodsaaro uga dhigta dangaara oo dowladda xagga dambe ka fashilmaa taasaa keenta in dadka laga wada gudbooda ama laga shakiyo annagoo taa og ayaanu ku dhiiranay inaanu dadka tusno inay jiraan dad ku dhiiran kara abwaan cabdillaahi xasan gane ayaa telefishinka istaar wax ka weydiiyey sababta kulankan hargeysa ugu qabteen ee ceel afeen ugu qaban waayeen wuxuuna uu sheegay in tiraba laba jeer isku dayeen inay halkaa ku qabtaan balse ay suurageli weyday aad u fiican waxaanu tagnay ceel gaabo tutan la mid ah waan ku qabanay waxaanu tagnay ceel afeen tiraba laba jeer baanu isku daynay inaanu la hadalno shacabka reer ceel afeen
oo in maxay amaankii dadka meesha in maxay isku yimaanay la balan qaadi waayo oo ay maxuu hayaa in aad u suurtagalweyday inta taalka ay isku dayneen isku dayneen isku dayneen way arinta ugu muhiimsan aan u tagnayba in waxa wacyi gelintu waxa qayb ugu maamada dulmani kaydahatay abtigi dilow degma hooyada aad dooxdido aad ku diirsatide ma ku soo darra iyo jarbaan ku dulaasano dabin lagu jabaay hordaasano faradu filaba shirka duugayo xubin dalab laba xagal daacayso xubna dalab laba xagal daacayo xista haaran baa daala dhaco handi ciifi baa daxalaystayo damac waalan baa aadmiga diro dhaga duuga baa dayin waanado xafiis taalina dab hulaaqayo sharci iyo dastuur dalqaba hal noqdaa deel qaafaye dowladnimo haday wax daweyn jirto daadihiin bulshiyo dirir baajinteed loo doortay oo dalka loo eegmaday doorkeedii mee ugu dambeeyna markii kulankaasi soo dhamaaday bulshadii ka soo qayb gashay ayaa telefishiga Star waxa uu weydiiyay waxyaabaha ay ka faa'iideen kulankan iyo arrimihii uga baxay intii uu socday horta ugu horeyn magacaygu waa Cabdiraxmaan Raaga Cismaan su'aasha aad weydiisay runtii waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan oo aan oran karo dhalinyarada halabuurka ee lixdan aqoonyahan waxa ay qabteen wax loo baahnaa oo dad badan ay ka gaabiyeen waxaan halkan baa uga dirayaa iyagana beelaha ku dhaxmartay dirirto deegaanka Ceelaf weyn waxaan kaloo baa uga dirayaa xukuumadda Soomaaliland ee xilka haysa oo gadhoodeenka Muuse Biixa Cabdi oo aan leeyahay arrinka kaalintii looga baahnaa ay ka qaadato kama qaadan waa madal dareenkeeda iyo qiiradeeda iyo shucuurteeda gaarka wadato waa madal gabayaaga iyo maasayaanku ay ka qaateen kaalinta ay ku lahaayeen iyo waajibaadkii ka saaraa ummadooda waana baraarujinayaa waxaan farayaa shacab weynaha dowladda iyo dadka isayaba in ay qaataan oo ay weeleeyaan baaqa gabayaaga iyo sugayaanka iyo maasayaanku ay u dirayaan ilaahaynahay naga yeelo kuwii weelayay ee wax ku qaata ka faa'iina haddii la dhaliyo waxyaabo badan oo ga baxay way ka mid tahay nabadaynta in beelaha walaalaha ay dirirta dhaxmarayso loo gurmado caqli iyo fikir iyo maskaxba loogu gurmado dawladda ayaa gabtay xilkeedii oo way tahay ahay in ay markasta ay xaliso ay tan dhex gasho oo haysa awood iyo iyada dawladda suugaaneedkan ay soo bandhigeen lixdii aqoon ee xaruntii magaalada Ceelgaab ee xarunta gobolka Sineeg ayaa waxay bulshada ku dhiirigeliyeen inay nabadda ilaaliyaan waxana ay sheegeen in kaalintii Ceelaf ay gabtay xukuumaddu ay doorkeedii ka gaabisay maxamed faarax tilashiine telefishinka Star Hargeysa.